aqoonis weydaarsiga la socon doona muddo 3 sano ah kula saabsan xasilinta bulshada oo lagu qabtay maanta xarunta bisha cas ee ceeli gaaba ayaa waxaa ka soo qayb galay shakhsiyaad isaga yimid degmooyinka daafaha gobolka sana kuwaasoo loo tababarayo sida loo xasiliyo bulshada kadib haddii deegaamada ay ku sugan yihiin dhibaatooyin ka dhacaan waxaana tababarkan ugu horeyn ka hadlay howlwadeenka ka tirsan bisha cas yaasiin xuf kaasoo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada iyo waxa uu ku saabsan yahay tababarkani wuxuu ku saabsan yahay waxaa la yidhahda magaca mashruucan uu hoos ogo community resilience project oo ah mashruuca xasilinta bulshada mashruuca xasilinta bulshada wuxuu yahay markii aynu ilaahay naguma keenay haddiiba matalan waddankeenna ama abaaro ka dhacaan ama duufaano ka dhacaan ama wax dhibli ka dhacaan oo bulsho ku dhacaan meel degan sidii bulshadaasi ay marka ay aafadu dhacdo ay uga soo kaban lahayd marka dhibta ku dhacdo waayo waxaa imanaya barakac waxaa imanaya hanti dhunta waxaa imanayaan lumis nafeed marka maranti deegaankii wax ku dhaceen qorshaha ku saabsan waxa weeye sidii ay uga soo kaban lahayd marka dhibta ku dhacdo kabacdii ay u degi lahaayeen waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha bisha cas ee gobolka Sanaag Chief Caaqil Axmed Maxamed Xaashi runtii waxaad moodaa maanta maalin aada u qaaliye weeye sababtoo ah iyadoo degmooyinkii laga yimi intooda badan ama wixii la gaari karayay workshopkana loo yimi waxaan jecel lahay inaa casharada medicine iyo suurata ruba faydistaan qofku haddii uu u yimaado workshop seminaar ka loo imanaya waxa weeye waa waxbarasho laakiin been dem yaroo laga dooniyay waxaa maaha talag baa soo gasheen mid badan baa ka timaadeen waxaan codsanaynaa in casharada si ay yihiin looga faa'idaysto waqtigana la ilaaliyo oo cilmiga laysa siinayo qof waliba maskaxdiisa geliyo si uu hadhow isagu uga sii faa'iidayo bulshadiisa kale iyadoo degmooyinkii laga yimi intooda badan ama wixii la gaari karayay cabdulaahi xuseen darwiish shabakada caalamiga oodweyne news magaalada ceeri gaabo